برد سبك قبل كسناج محمد أحمد علي انتين برو يتلياشا عيدا مدى ملتاريقا يبوليس كأي قبل كسناج أيا ديغان كيوبي باريقا مقالادا عيريقابو كسو دوي يي أفرتان أسكري أو كسو قوستي عيدا مدى أوهو قاميو كورنيل عاري فرديقودو يهايد مقالادا قردو اي ديغان دا بودلان وحانوغو رينبا عيدا كاسي كسو قوستي جبهادا كورنيل عاري اي كسو لابتاي دل كودا سومالي لان هل كاسي كسو dhoweeyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo waayeelka deegaanka Yubi ee bariga magaalada Ciirgabo Jibriil Maxamed Duale oo reer Yubi aha oo isagoo cidii ciidama qoliyo la socday ay tageen qardho maanta Yubi yimi halka uu yimi inuu ka soo noqday hawshiisi u yimi dadkiisi iyo magaaladiisi iyo dawladdiisi isagaynu maanta halka ku soo dhaweeynay Jibriil lamar hadii Ilaahay loo soo ceshay waa Ilaahay xamdigi xubin weyn oo reer Yubi ah isagala waa alxamdulillaahi inta ciidankiisa iyo deliskiisa isaga keensaray soo gudbiraya ciidamadiisi wixii halka la tagay iyo wixii saldhigan joogay wixii kale tola oo ku soo darsodona oo odayaal ah lagu garano waa loo aqbalaysan waxa xafladda loogu talagalay taliye Jibriil Maxamed Ducaale oo u gudbay dhanka qardho haddana soo noqday magaaladiisi degmadiisi iyo ciidankiisi iyo gobolkiisi iyo madaxdiisi ee waa daawanaysaan inuu maanta uu ku wareejiyey mas-uuliyadiisi wixii qalad dhacay qaladku waa dhacay waa laga soo noqday isaga iyo ciidankiisi maanta waxay ku diyaar garaysan yihiin Yubi madaxda ugu timo ciirgaba ka timina waa salaamaya sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina ciidankaasi ka warbixiyay Jibriil Maxamed Ducaale oo ahaa hoggaamiyaha ciidankaasi waxa jiray inaan anigu aaday de qarlo oo aan caare u tagay waxa kale jiray inaan dataliya ahaa booliska oo Budlaan labadaba waan ka tanaasulay waxaan u soo noqday degmadaydii iyo gobolkaygii Sanaag waxaana dekoos kareeyay markii hore waxa jiray in de kacdoon yar oo anaga gudahayaga xagga gudahayaga ah oo xagga ciidamada ah inaanu baa jiray isqabanay haddana waa la heshiinay odayaashii iyo ciidankii aan wareejinayay oo aan u wareejinayay Soomaaliland waxa weeye waa afarta nin weeye ciidanka halka hadda diyaarkaygu waahi taliya ciidanka qaranka ee saldhiga saddexaad ee gobolka Sanaag Faisal Abdi Botan iyo taliya ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax ayaa iyaguna halkaas ka hadlay Jibriil waxaan leenahay hadii uu gartay dadkaagi iyo dalkaagi iyo dawladdaadi u noqo fakirki khaldana u qaatay ka soo noqday aad baan u soo dhaweynina waayeelkii ka shaqeeyay ee ku hawshooday ee taladan midaysan iyo inuu soo noqdo salka u ahaana waan uga mahadcelin xukuumaddu waa cafiday Jibriil iyo ragga la socda marka koobaad marka labaadna waa soo dhaweynaa sidaa isagu u doortay inuu ka mid noqdo isaga iyo raggiisu ciidamada qaranka Soomaaliland gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa qalbi wanaagsan baanu ku soo dhaweynaynaa waxay imaadeen degaankoodii ninna degaankiisa laguma soo dhaweeyo laakiin dee baryahan degaanka uu ka maqnaa aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo raggiisuba hadday garteen inay degaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkii wax la lahaayeen ay ku soo noqdaan dowladduna oo barasaabku gobolkan Sanaag uu ka yahay gudoomiye ka yahayna cafiskii way u fidisay oo way soo dhaweysay annaguna haddaanu saraakiisha ciidanka waa si dhinac taageynaa gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro inaanu Jibriil Maxamed Ducaale ku soo dhaweyno maanta ka bixidu uu ka soo baxay ee uu ka tanaasulay taliya ku-xigeennimadii caare waa noogdhe halkaa markuu tagay waa kii taliya xigeenka loo magacaabay iyo tanaasulkiisii Puntlandkii uu lugta kula jiro iyo taliya saldhiga u ahaa labadiiba wiil waan anagu waan ka istikhaarado Soomaaliland sidii baan noqday waa wax laa lagu mahadiya waxaan leenahay ku soo dhawow qacmo furan lagaama leh
وقبل كاجي ومجالي دادي وودن كاجي ترى دادي هوري أدلة سكتي ترى دادي سلكة انتبا وحنو كوبالان صرنا نوبالان قاضينا إني هوشو دي عيدا نمو وسمال ناندا هل كيودي كسي ودان دونان أسي كستبا هاتي ما همركي أقول إيسي عيدا كسو قوستا جبهادا كورنيل عارهي لغو سو دوي جو ديگان ندا قوبل كاسناك عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي مقلد عرقابو.